السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أول ناقص نخيرته هو ذا نغلح جدا ملك استو أجوكتان مدحوين خوري الصومالية محن عبد الله فرماج أي وحل الشيء هي إن قري أي أولا سيان شعب الصومالية أرنتاس أو لقم معناه إن مدحوين أفريكانا أو شنصنا ودنك حكومة هي إن هذا قري لا يبوه أو شعب أي أولا سيان تطبضا أي أرنكاس بركود ككيني ورر فربضن أو كردون ووحي الشيء هي إن ماشاس أي كجرطة أرن oo lacag lagu qarinayo dadna waxay sheegayaan in uu ahaa madaxweynuhu mid daacada dalkana ee aan waxba ka qabsanin intii asagu u hayay saas darteed in uu yahay madaxweyne shacab shacabkuna ay wax u dhisahayaan hadda waxaa la sheegayaa guriga uu degan yahay ee la bar ku yaala in uu madaxweynaha galmudug ee axmed kaariye qorqor uu deganaan jiray haddana asagu uu guriga asaga uu lacagtiisa uu sii shubay oo uu dhahay waa inuu dhowr bilood uu deganaado shacabka soomaali ayaa diruu waxaa la sheegaya inay aqoon sameeyeen أكون كينا محبلا وقت العقد إن لقوا أوروريو العقد هذا ماذا حدا وحلا شيء العقد لو بقول أكون الدولار إن حالة كلية أي أكون ك أي كسر دعدي وركن وحفاهين دون صاحب عبدي أو بدأ نعم أرمها سياسة الصومالية إيش أبغى عبد العقد لا أورورن هيو يا محوين لي قولي بالله لسه هيا فالنجا فالله إن ما هذا هرت وما سنت هاي إن صومالي إن وحياة بدنا كجيري جيري مذح بدنا كجيري جيرتي مركا إن مذح أو العقد أرسلنا هرت عبد الرحمن عبد الشكور أو هري oo dhaha lacag kun been garay ay rabaa marka hadda maxaa Cabdullaa Farmaajo waa ninkii labaad oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay oo 5 sano iyo 3 bilood xil hayay haddana maanta la leeyahay guri ayaa loo dhisayaa marka dad qaar waxay leeyihiin maxaa Cabdullaa Farmaajo waa nin taajira oo milyoneera se guri loogu dhisayaa dad baa is weydiinaya marka dad qaarna waxay leeyihiin meeshan in bangiyada lacag la marsiiyo oo lacag fara badan oo maxaa Cabdullaa Farmaajo oo heysta bangiyada la mariyo nidaamka loo marsiin lahay ayaa jididkaas ayaa la falayaa marka maxaa Cabdullaa Farmaajo lacag la'aan ma haysa qaar waxay leeyihiin waa run madaxweynaha lacag la'aanna way haysaa waa nin daacada dalkiisana daacad ugu adeegay haddana guriga oo joogana qorqor ayaa ka bixiyo oo hadda kirada ka bixiyo marka dad badanaa warar badanaa isdhex maraayo marka qof dadka qaarna waa mucaarad way leeyihiin qaar muxaafad way leeyihiin qaar qaab qabiil ugu soo horjeedaan qaab oo xawaaye qaab oo si kale ay ugu soo horjeedaan oo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa qaab ku xusan maamulaysan rabin marka waxyaabo fara badan ayaa isdaba marayo ninka yaraa ma hadow marka maxaa Cabdullaa Farmaajo waxaa leeyahay akoonkiisa waa la furay xalay waxaana ku qoran maxaa Cabdullaahi akoonka bangiyada 4 bangi ayaa la sameeyey marka 4taas bangi waxaa ku qoran maxaa Cabdullaa Farmaajo iyo waxaa kale ku kala qoran ninka yaraa Xaashi oo asagana ninka la dhaho Oday oo ahaan jiray afhayeenka madaxtooyada marka lacaga halkaas ayay kusoo dhaceysaa in dadka qaarna waxay leeyihiin lacag badanaa ba ku dhacday nin oday oo hadlayna laakiin ninkaas lama rumaysan karo wuxuu leeyahay lacag 3 milyan already soo dhacdaba marka taasoo kale inay suuqgeynta laga yaabaa laakiin sida saxda oo wararka nagu soo gaaray waxay sheegeen in lacag 200 kun oo dollar in akoonka ku dhacday oona lagu shubay qaarkoodna ganacsada Soomaaliyeed ay bixiyeen marka mahadu waxa leeyahay in maxaa Cabdullaa Farmaajo gurigaas ugu dambeyn waa loo dhisi doonaa guri oo qaali ah oo lacagtiisa gaaraysana 3 milyan ilaa 3 milyan bar ayaa magaalada Muqdisho looga dhisi doonaa mahadu calaado okay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweyne afrikaan ah afrikaanka dhaqan waxay u leeyeen wadanka inta ay xilka hayaan in ay xukunka ay takrifal ku sameeyaan ayna booban dhaqaalaha wadanka guriyo fara badan wadamada deriska iyo wadamada ayaga ka sii baxsan inay guriyo ka dhistaan hadda wararkan sheegaya maxamed cabdullaahi farmaajo in uunsa shilin lacag uunsa haysanin gurina loo dhisayo dadku laba macna ayay isku garab wadaan macnaha ugu horeeya waxay leeyihiin madaxweynuhu waa nin daacad ah waddanka intuu joogayna si toos ayuu ugu adeegay shilin lacagana meel ma marsanin waddankiisa ayuuna daacad u ahaa haddana si nabadgelya ayuu xilka uga tagay saas darteed shacabka Soomaaliyeedna way jecel yihiin waa in la caawiyo dadna waxay leeyihiin lacaga ayaa meelaha yaa lagu qarsanayay lacagkaana qaab loo isticmaalo ayaa la garanaynin lacagtii waa marka lacag lagu qaranhayaa marka lama garanayo labada barbarba nin walba waxba iska sheegaya laakiin sida daacadda ee hadda muuqata waxaa la sheegayaa in Farmaajo guri ay shacabka Soomaaliyeed ay u dhisayaan ee su'aashayda haddii aan weydiiyo Cabdi maxaa sababay in maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay shacabku ay dhahaan guri baan u dhisinaa shacabkuna uu saa u kasbaday u jeclaadaan maxaa ugu waxan arintaas ay ku dhacday horta barnaamijkan guriga lagu dhisaayo dadka nabad inoo la ka tirsan oo dad qaar madax soo noqday iyo qaar kale oo aad u taageersan oo barnaamij bulshada ka taageero ayaa bilaabay marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo asaga ma codsanin ma dhihin guri halay dhiso fikir asaga ka yimidna ma ahan waa fikir taageerayaashiisa iyo dadka la soo shaqeeyay ay keenan waaye marka haddii ayaga ku qaldayaan oo isleeyihiin ayaga inay lacag ku helaan haddee rabaan waa gooni haddee rabaan lacag kale meel yaalla qaab loo isticmaalo bangiyada lagu marsiiyo haddee rabaan waa gooni laakiin uun sida saxda maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax uu dhacay oo toos ah
oo loo jeedo maanta la dhihi karo waxaa dilaha farmaajo hantidaas oo dhacay oo muuqato uma jeedno. Dadka qaar waxay leeyihiin buugii qalina wax ku dhacay, haddaba buugii qalin wax ku dhacayna asagay dhibeysaa, haddii oo sikal wax u qaatana asagay dhibeysaa. Laakiin haddii qofki guri uu dhisaayo waa soo dhaweynaynaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed 5 sano iyo 3 bilood oo waddanka soo xukumayay iyo 6 bilood oo ra-iisul wasaare ahay. Marka dadka hadduu qadaa qofki in doodo wax dhaca xataa waxna ku qabto wax fiican. Waxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu xasuustaa 5 sano oo joogay in ciidamada iyo baarlamaanka iyo dowladda intay joogtayba ay mushaarkooda qaadan jireen. Marka qofka waxbaa lagu qadariyaa, maxaa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana ahaa mucaarad ku ah dowladda, wuxuu yiraahday ninkaas nin hanti urursanayo maaha. Marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo way dhici kartaa inuusan waxba qaadanin oo isheeg waxayna, laakiin waxaa isweydiinta mudan nin 5 sano 3 bilood ahaa madaxweynaha Soomaaliya muxuu qabtay, lacagtiisa xagee ka baxday, ma isheeg muxuu isku daaliyey, Maraykanku ayuuba ka heli kara guri inuu dhisto oo ka shaqaystee, muxuu waqti isaga lumiyaa, dadka isweydiinayaan mahado. Horta waxaa aad iyo aad iyo aad ama kaag iyo yaab leh ummadda shacabka Soomaaliyeedna u soo jiidatay in waddan dhan nin hogaamiyo intaas oo lacaga ay waddanka asagu xukun akoonka bangiyada lacag ay ku dhacaysay in maanta la dhaho guriba loo aruurin. Waxaa la dhihi karaa arrinka haddii ay dhab tahay oo run ay tahay oo shilin maanta maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddankan uu kala tegaa iyo waddanku uu lahaa uunsa xadin. Waxaas dhihi karnaa ninkaas wuxuu ahaa waa ninka Afrikaan historiya geli doona ee la qori doono noqon doona, ma soo marin nin Afrikaana oo waxa asagu guri la-aana wax la-aana ka baxay oon Farmaajo ka ahayn. Marka waxaas dhihi doonaa ninkaas Afrika wuxuu laga qori doonaa meel weyn ayaa laga qori doonaa. Waa sida aniga ariga ay ila tahay, adigu maxay kulata? Horta mahdo waxaa la leeyahy maxaa Cabdullaahi Farmaajo lacag wuu leeyahay, dad fara badanna saas qabo. Qaar waxay leeyihiin Uganda ayuu shirkad ku yahay oo sheer ku leeyahay, sheer holder weyn ku leeyahay, gabar ka ganacsato sokorta. Marka lacag fara badan halkaas ku leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin guri ayaa Uganda uga dhisan. Marka oo xaaskiisa ayaa magaalada Kampala intay tagtay guri halkaas ay ka dhisatay. Marka waxaasna waa war uun suuq ah waaye, wax oo hadda la xaqiijin kara maaha. Dad kale waxaan kale ognahay markii magaalada Muqdisho ka jirin mashiinada lacagaha ku bixi jiray, Cabdirashiid Jaran oo kale lacaga lagu soo xirigeliyey, waxaa la leeyahay Faad Yaasin oo kale xataa markii oo beledweyne tagaya lacag badana ku baxday, waxyaabo fara badan, dad qarash fara badan ay bixi jiray, dadka diyaarada qaas ay qaadan jireen. Marka lacag horta waa lagu tagrafalaa, oo nin madaxweyne ah ama nin madax ah oo Soomaaliya soo mara oo aan lacag ku tagrafalin ma jiro. Laakiin haddii lacagihii si kale u baxeen ama si kale u khasaareen haddeen lama oga. Laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan dhihi karnaa in muranka inta layska daayo gurigaas ha loo dhiso. Haddii uu wax qaldayna asaga la xisaabtamaayo oo aqra la xisaabtama, hadduu wax saxayna shacabka Soomaaliyeed wax u saxay. Marka waxaan leenahay mahadow isheeg ha la soo gebagabeeyo, gurigaasna ha loo dhiso. Madaxweyne waddanka soo maray waaye, wixii dhib oo geystana kolba xagga Alle ay xisaab u taalaa, wixii wanaag u geystana shacabka Soomaaliyeed kolba way dareemeen. Waxaan leenahay madaxweyne ha la qadariyo, gurigana ha loo dhiso. Arrinkaas su-aal ugu dambeeya rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin haddaan marku weydiiyo kamaada jawaabin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed Farmaajo muxuu ku kasbaday oy u raaceenay u jecel yihiin intaa keliya? Okay, dadka horta waxay leeyihiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Calqeer markay isla shaqeynayeen, ninkii la yiraahdo Xasan Calqeer wuxuu aad macnaha uu xoog u saaray baraha bulshada. Marka wuxuu sameyn jiray nabad inoo la taageero in loo sameeyo oo baraha bulshada la isaga gado Xasan Calqeer sameyn jiray. Farmaajona markii Xasan Calqeer tagay meesha ayuu kasii waday. Marka dadka waxaa leeyahay wuxuu aad maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo nabad nolol iyo intii la soo shaqeysaba ay ku dadaali jireen qaabka laysugu xayeysiyo baraha bulshada, waxyaabaha wanaagsan, dhaqdhaqaaqa, waxqabadka, waxyaabaha arrimaha dibadda, waxay qabteen waxqabadka aad u fara badan oo dadka baraha bulshada ku yaacay waa leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay la socdaan dad baraha bulshada aad ugu xiran. Marka waxaa leeyahay waxay aad isaga gadeen Farmaajo Qeyr, waxay aad isaga gadeen leeyahay arrimaha bulshada. Marka baraha bulshada maadaama iska gadeen kasbasho meesha ayaa ka imaadaan leeyahay ninkleera mahadow. Okay, kaasi waxwaa saaxiibkay Cabdi oo badanaa ma falaqay arrimaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Maantana waxaan ka hadlaynay madaxweyne maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guriga loo dhisaayo, ma ogin laakiin inay iyagu ay bara bulsha iska gadeen iyo ay wax ku bixiyaan taas waxaan dhihi karnaa waa allahu calam. Waxaanu garanayna maaho, laakiinse waxaan ognahay inay shacabku aad iyo aad ay nimankaas loo jeclaa loona doorbiday. Haddana dadka ay weli ay daba socdaan, qof kulley daaxadan bala daba socon, laakiin qof oo khiyaano wata waaba la nacahayaaba. Marka waxaan leenahay ikharta wada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo. Bejkeenana like iyo share iyo subscribe kambaleelkana taabo haddii aad horey noolisa jirto. Waad ku mahadsantahay haddaad cusub tahayna waad mahadsantahay. Taabo telefoonka.